Marta. Happy Marta. Haruriyo Errol, Taku Waga Udane, Midna Aine Ine O Arredina. Hala Iseyo. Uruka Happy Marta. kulanti wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad naga daawanaysaan ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena halow doctor barnaamijkan toddobaad walba xilligan ayaanu toos idinkaga soo gudbinaynaa istuudiyo aanu ku leenahay magaalada london barnaamijka waxaa noo soo diyaariya oo aan uga mahadcelinaynaa toddobaad walba doctor cali mahow aweys oo ku sugan magaalada nairobi xaafadda islii isagoo halkaasi idinkaga furay xarun caafimaad oo cusub haddaba toddobaadkan barnaamijka sida caadada noo ah mawduuca ugu horeeya waxaynu kaga hadli doonaa cudurrada ku dhaca dhinaca caloosha sababaha keena khataraha ka dhasha iyo sida inta badan loo daaweyn karo cudurrada caloosha ku dhaca qaybaha dambena toos ayaad nooga soo wici kartaan telefoonadeenna adigoo dhakhtarka su-aalo weydiin kara waxaad sidoo kale su-aalihiina ku soo diri kartaan oo adi toos noogala socotaan facebooka carlson t v iyo youtube-ka oo aad toos uga daawanaysaan barnaamijkan meel kasta aad joogtaan daawadayaal waxaan iga leenahay mar kale ku soo dhawaada barnaamijka halow doctor haddaba barnaamijkeenna ayaan guda gali doonaa mar kale waxaan u mahadcelinayaa doctor cali macow aweys oo barnaamijka toddobaad kasta nagala qayb qaata doctore maalin wanaagsan maalin wanaagsan nidaara abdulaad nidaara aada iyo aada baan kugu mahadcelinayaa waxaan kaloon u mahadcelinayaa carlson t v shaqaalaheeda oo dhan iyo madaxdeedii waxaan leeyahay aada iyo aada baad umahadsantihiin fursadan oo fiican aad na siinaysaan aan ummadda soomaaliyeed tala dhakhtar aan ku siin karno markaas kadib waxaan rabaa ummadda soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba inaan idhaahdo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu khaasatan reer kenya oo waqti xaadir aan la joogo ayaan salaamaya aada baa umahadsan tahay doctore doctore mawduuca qaybta ugu horeysa aan jecelnahay bal inaad nooga faa'iidayso toddobaadkan waa cudurrada ku dhaca caloosha kuwa ugu khatarsan halista badan sida loo daweeyo iyo waxa ay keenaan inaad marka hore si guud noogu sharaxdo maanta abuqaada nidaara aada iyo aada baan kugu mahadcelinayaa marka ugu horeysa horta caloosha markaan u micneeyo soomaalida hadda ka horna waa ka hadlay laakiin caloosha waxa maxay tahay horta caloosha xaggey bay ku taallaa soomaalida say u badan tahay waxay ku leeyihiin gastrit baa leegu sheegay boggaa leega hayaa meeshaas adiga aada xanuunaysa gaas badan baan qabaa mar horaa laygu sheegay marka muxuu yahay gaaskaas calooshana maxay tahay nidaarow haddii aan kuu sheego horta gaaska caloosha markaan idhaahdo gaaska bal dib aan u dhigo caloosha waa qofka bini aadamka markuu dhasho meesha noloshooda ay ka bilaabato markuu dhimanayana meesha ay noloshooda ku dhammaato maxaa dhacay dhe cunuga markuu dhasho uu qaylinaya markii naaska afka loo geliyo ayuu aamusaya qofka markuu waayeel noqdo oo cudur galo oo waqtigiisa dhammaada wuxuu leeyahay waxa ma cuni karo cunto ma cuni karo waxba iga degi maayo iga daayuu leeyahy marka waa markay dhammaanayso calooshaas waa nolosha bini aadamku meesha ay ka bilaabato meeshaay ku dhammaato markaas kasoko horta caloosha cudurro badan ayaa ku dhici karaa ka ugu fudud marka ugu horeeya aan ka bilaabo cudurka ugu fudud oo dadka say u badan yihiin gaas baan leeyahay gaas baa leegu sheegay gastrit baa leegu sheegay war gastrido maxaad ahayd sidee baa lagu ogaaday horta gastritkan sideedaa lagu ogaadaa marka waxaan maaragtay gaas baa leegu sheegay leeyihiin haddii caloosha aa kuu sheegay nidaamu gaas la-aan ma socon karto caloosha ma shaqayn karto gaaska way u baahan tahay maxay ugu baahan tahay gaaska cuntada aan cunayno oo caloosha aan ku ridayno gaaskaas ama waxaa la yahaa hydro acid baa la yidhaahdaa ayaa burburinaya kaas ayaa markuu qabsado uu baabi'inaya marka gaaskaas bahashaas oo mataqaanaa hydro acidka la yidhaahdo oo khatarta ah oo aada iyo aada haddii lagu shugo gacanta lagu shugo ay dib ku dilaylinaysa markiiba
وأشتتنا عن نقانو أيام متغنا على سوقنا مركا هدي على سلفتي إن اللهين وحأيين لفتي يسكت تفاعله جيت كاس جاس كأنه هو كوبابي لا على سلبوكا كوبيلا مركا أنت جاس هو واحد باهي يقرأ إنه مركا جاس هو واحد على سلبو باهي هاي لكن مربو بدن هاي مركو بتوه وادب كمركو ليه marka leftigiisa lagu baahna markasta daawo in laga laqo oo joogta aan la barabo daawada marka uu horeeyso factor hore in lagu siiyo daawo fiican marka dambe xabad maalinki hadii aad iska qaadato wax ma dhibaya hadii aad daatay laakiin aad dhalinyaro tahay ma u baahnid inaad qaadato marka dadka waxay ku leeyihiin gastrit baa lagu sheegay war gastrit oo muxuu ahaa gastrit adoon tuba lagu gelinin oo tubada inta lagu daadiciya aan la soo fiirin caloosha ma la sheegi karo marka cudurka kale ugu fudud oo la ogaan karo oo aad u fudud waa H. pylori bacteria la yiraahdo oo caloosha gala oo haddii aan laga daaweynin si kansar noqon kara oo dhibaato keeni kara horta waa cudurada ugu fudud kan ugu adag marka haddii ay daawada gaaska ay kaa badato oo calooshii oo dhan gaaskii eberka noqda waxaa kaa baaba'aya wax la yiraahdo insulative factor wax la yiraahdo oo caloosha ku jira mataqaan waa factor oo u baahan caloosha markasta oo vitaminada qaada kiiba qalalaya hadduu qalalo oo dawada gaaska aad iska badiso weliba khaasatan dawada loo yaqaano nexiumka ayaa ugu khatarsan markay kaa badato calooshii bay engejinaysaa markay engejiso gaaskiiba haddee dhimaanaya marka cunto kuma ridin kartid haddee cunto ku dhacdo xanuun baa dareemaysaa cuntadii maba celin karta caloosha marka taas ayay dhibkeeda tahay daawada gaaska hadday badatana ma fiicna eedoon dhakhtarku qorin dad badanoo waxaan halkaa ku arkayaa yurub baa laga soo dhiibay gabdhahayga ii soo dhiibay wiilashayda ii soo dhiibay war daawooyinka ha u dhiibina habraha ka daaya odayaasha ka daaya daawo dhakhtar aan u qorin yaa la siinin daawooyinka buutiska iyo laga helo oo fudfudud waxba maaha laakiin daawooyinka culayska ka ilaaliya yaan la siinin waayahay doctor waa maadsan tahay su-aal aad muhiim u ah aan rabaa bal inaan ku weydiiyo waddamadan aan joogno oo kale yurub dadka marka ay caloosha ay ka sheegtaan oo cuduro badan oo caloosha ay sheegaan dhakhaatiirta waxyaabaha ugu badan ee ay ku ogaan karaan oo ay ku daaweeyaan markay ogaadaan waxaa ka mid a tubada caloosha la geliyo oo lagu ogaado dhibaatada meesha ay ka jirto inta badan dhakhaatiirta ma wada samayn karaan tubooyinkaas oo specialistayaal ama dad gaar u ah ayaa loo diraa waddamada yurub ingiriiska oo kale afrika oo kale dad badan baa waxay iska samaystaan meelo ay leeyihiin dadka waa ku daaweyn karnaa oo tubada waan gelin karnaa doctore sida aan ognahay adiga jarmalka waxyaabaha ugu badan ee aad qaban jirtay cusbitaalada waaweyn waxaa ka mid ahaa dhakhaatiirtaas specialistayaasha ku ah ama si gaara iyaga ugu takhasusay tubada ayaad ahayd ingiriiska waad ka shaqayn jirtay tubadii dadka waad ku daaweyn jirtay maadaama dhibaatada ugu badan caloosha ay dad badan ka tabanayaan afrika gaar ahaan kenya ma isticmaashaa weli ma ku samaysaa bukaanka tubada afka laga geliyo oo lagu ogaado cudurada caloosha abdukaadir nidaara aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan jawaabta aan ku siinayo waa haa aniga qalabkaas waan hayaa oo cusbitaalkayga wuu yaallaa waana isticmaalnaa qafba qafkii ka daran ayaan weliba aan siinaa aan u diyaarinaa aan u samaynaa laakiin soomaalida marka waxaan aad iyo aad ugu xumahay soomaalida ma jecla baaritaanka inay sameeyaan ma jecla ama waa cabsanaabay kuleeyihiin ama kharash ma haystay kuleeyihin ama waa adiga waxbay iska sheeganayaan aan jirinba marmar oo waxaa reason baa laiska raadinayaa sabab laakiin tubadaas waa sameynaa soomaalidana mar kastaaba waxaan isku dayaa meeshaan kenya in aan baaritaano fiican u sameeyo oo si fiican aan u daaweeyo ilaah baa daawo iska leh laakiin dad say u badan yihiin dadka caafimaad ilaahay gacanteeda oo dawo ugu daray waa tahay doctore daawadayaal sida aad daawanaysaan barnaamijkeenna hallow doctor ayaanu toos idinkaga soo gudbinaynaa studiyana magaalada london toos waxaad ugala socotaan satellite-ka meel kastoo aad adduunka joogtaan
facebook oo nagala socotaan, youtubekana waad nagala socotaan, doctorkuna barnaamijka u nagala qaybgalaya. Su-aalihiina waad diyaarsan kartaan iyo talooyinkiina dhakhtarka ayaa idinkaga jawaabi doono. Arrimaha mar dhow ayaan geli doonaa, balse waxaan jeclahay doctorka inaan su-aal kale weydiiyo mawduuca uu ka hadlayo maanta. Doctor, marka waxaa ka jira meelahan tubada afka mid la geliyo iyo mid hoosta dadka laga geliyo, ma noo sharixi kartaa tubadaas? Soomaalida ma jecla, xataa yurub hadday joogaan shaki badan ay iska qabaan oo iska baqaan, inkastoo dad badan lagu daaweeyey. Marka tubada sideedaba maxay dhibaataa u keenaysaa qofka markii afka laga gelinaayo ama halka hoose laga gelinaayo? Sababta loo isticmaalayo maxay tahay? Natiijada la rabo in tubadaas ay soo saarto maxay tahay? Tubada maxaa ku xiran? Noo soo koob doctore, muhiimadda iyo faa'iidada ay leedahay. Cabdiqaadir Nadaare, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Su-aashan laftigeeda waa cajiib. Markii aan kuu sheego tubada caloosha la gelinayo oo afka hore la gelinayo, taas waxay sheegaysaa horta caloosha gastritiska la sheegay, waxay sheegaysaa alsar hadduu jiro oo nabro hadday jiraan, waxay sheegaysaa hadduu kansar jiro. Maxaa dhacay? Dhacaan baa laga soo qaadayaa, dhacaankaasaa la baarayaa oo la fiirinayaa hadday wax kansar jiraan. Kansarkaas laftigiisa meeshaa lagu garan karaa, oo aad iyo aad muhiim u ah weliba goor hore la garto oo lagaa daweyn karo. Marka waxaa kuu soo hartay tan kale ee weliba haddana qaarna waxaa jira oo ka xiran tubada cuntada marayso oo ka cidhiirika ah oo cuntada ayna laqi karin, waxba laqi karin, oo cuntada maba laqi kara ku dhahaya. Meeshaas laftigeeda tubadaas oo halkaas la gelinaya alla lagu garan karaa marmar kansar ayaa jira laftigiisa, oo meeshaasaa lagu garan karaa. Horta taasu waa tan kor. Tan hoose laftigeeda haddii mataqaana dhakhtarka ku gelinayo uu aqoontiisa iyo khibradiisa ay fiican tahay oo muddo badan uu isticmaalayo, sida annagoo kale 30 sano oo aan isticmaalayno oo annagoo indhixiran samaynayno, indhaha xataa inaan furanana u baahnayn, waxaa jira haddii nin aan aqoontiisa lahayn hadduu ku geliyo nabruu ku gaarsiin karaa. Maxaa dhacayna tubada wuxuu kaa nabrayn karaa cuntada meesha maraysa, wuxuu kaa manabrayn karaa caloosha inuu kaa nabreeyo ayaa dhici karta. Maxaa dhacayna qof walba ma geli karo, waa geeddaas waa khatar. Haddii aqoontiisa aan leedahayna wax ka fududba ma jiro. Tan xagga dambe la gelinayo laftigeed khatar waaye, laakiin ayada lafteeda waxaa lagu gartaa hadduu kansar jiro, hadday nabro jiraan. Markay dadka qaarkood oo bahalkaas oo qasab ay ku tahay in la geliyo waa dad dabada ka dhiigaya, xagga dambe ka dhiigaya, dad mataqaanaa ku dhahaya maaragtay saxaradii igama soo baxayso oo saxaradiiba ay dhibayso oo weyn badan baa iga dhacay, culays badan baa iga dhacay, maaragtay ayaamahan ugu dambaysa 10 kiilo iga dhacday, 15 kiilo iga dhacday. Marka dadkaas oo lagu shakinayo kansar inuu jiro iyo dhiig inuu ka socdo xagga dambe ayaa lagu fiiriyaa, lagu arkayaa. Marka meeshaas waxaana ka hortag hadda weliba yurub waxaa jira ka hortag baa jira. Qofka hadduu mar uu gaaro 35 sano ka hortag baa la sameeyaa oo tubadaas xagga dambe la geliyo, waaba la sameynayaaba sanadkiiba 2 sanoba hal mar baa la sameeyaa oo waa laga fiirinayaa kansar inuuna meesha ku gelin. Qolonka waxaa la yidhahda ama mandhiciraha ugu dambeeya meesha ku yaala ayaa laga fiiriyaa, waa la ogaanayaa hadday wax jiraan ama waxaa jira waxa la yidhahda polyp, waxa weeye burooyin yaryar oo hilib ah oo polyp la yidhaahdo, fibrot wax la dhahaa ku jira, oosna burooyin yaryar oo kuuskuusan, kuwaasoo dhan waa laga soo jarayaa hadday meesha jiraan. Kuwaas ayaa kansar naqan kara marka ugu dambeysa. Marka saas ayaa loo isticmaalaa. Cabdiqaadir Nadaare, waa tahay doctore, waa mahadsan tahay. Markaan waxaan gelaynaa telefoonadii iyadoo aan soo gaarnay waqtiga intiisa badan in ay daawadayaasheena nagala qayb qaataan barnaamijka si ay su-aalo markaa iyo talooyin dhakhtarka u weydiiyaan. Telefoonadu waa naga soo wici kartaan, waxaa sidoo kale dad ay nagala socdaan facebooka Kalsan TV oo ayana ay su-aalo noo soo qorayaan. Waxaan ku hormarayaa facebooka. Su-aasha ugu horeysa Maymuuna Cali, waxa ay joogtaa London, waxay leedahay doctore, gastriga waxaa laygu sheegay bakteriyo in ay jirto, daawooyin ayaan qaatay capsule ah oo subax walba hal xaba ayaan cuni jiray,
kadibna waan ladnaaday haddana sanad markaan joogay waa igu soo laabatay marka bakteeriyada wax dili kara ma jiraan miya maxaa dhacay maymuna london ay joogtaa doctore maymuna aadi aad baan ugu mahadcelinayaa su-aashaan ayna weydiinayso reer londonna waa salaamayaa meel kasta ay joogaan horta maymuna daawadii ayada u qalantay lama siinin maxaa dhacay dee haddii h bylori bacteria laga helo waxaa la siinayaa waxay ku xiran tahay ma badan tahay mise way yar tahay saddex daawo oo mid gaas ah iyo labo antibiyotika ah haddii wixii ay badan yihiinna saddex antibiyotika iyo hal gaas ah ayaa la siinayaa saddexdaas iyo waxaa waaye toddoba maalmood ilaa afar iyo toban maalmood ayaa la siinayaa markaas kadib baaritaan baa lagu dhaqanayaa wixii inay jirkeeda ka dhammaadeen hadday dhammaadeen waa dhammaaday waa laga xirigtirayaa haddayna dhammaanin daawaa loo celinayaa oo tihi xoogaa ka yara xoog badan marka maymuuna waxaan ka xumahay inayna helin daawadii ay u baahneed lama siinin waa dhammaanayaa calooshana way ka dhammaanaysaa bakteriyaas waxaana keena bakteriyaas cabdulaahi nidaare markaan dib kugu soo noqdo reer london weliba khaasatan tek awayga maaragtay cuntooyinkan bannaanka laga cuno ama bannaanka laga soo qaato oo london u badan yahay luuq kasta iyo meel kasta ku yaalla sidaan ogahay kaasaa keenaya oo la soo qaadanayo oo guriga inta la geysta la cunayo maxaa dhacay dhe cuntooyinkaas oo meelahaas laga cuno inta ay duqoobaan maanta markii la kariyo wiigan dhammaadkiisa xataa asagiiyaa lagu kulaynayaa asaa soo waxaad soo qaadanaysaa marka cuntooyinkaas la gelinayo talaagada oo ay ku daahayaan kaasaa keenaya oo mar kasta la kulaynayo waa tahay doctore waa mahadsan tahay su-aasha kale facebooka xasan axmed waxa uu joogaa johannesburg waxa uu leeyahay doctore muddo waxaa la iga hayay caloosha waxaan u tegay dhakhtar scan ayaa la isaaray wax aanan weligay maqlin ayuu igu sheegay oo ah calooshaada kor ayay ka furan tahay marka arrintaa waan la yaabay doctore ma ii sharixi kartaa xasan johannesburg ayuu joogaa xasan aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa reer johannesburgna waxaa leeyahay meel kasta ay joogaan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu horta xasanow waxa waaye dadkaas kugu sheegay cudurkaas aad sheeganayso waa dad maaragtay raba inay ku khashaane iska ilaali maxaa dhacay dhe waxaa jira hiatis hernia waxaa la yidhahda hiatis hernia muruq oo sambabka iyo caloosha kala celisa oo dhexdaan ku yaalla kor caloosha korkeeda ku yaalla ayaa waxaa la yidhahdaa hiatis ayaa la yidhahdaa muscles hiatiskaas ayaa duleel yar yeelan kala oo ah maaragtay hernia laakiin qalitaan uma baahna haddii xoogaa yar weyga aad iska ridid oo dawo fiican oo gaaska iyo aad ka hesho waxaas wuu dhammaanayaa laakiin siday u badan yihiin soomaalida waxaa la yidhaahdaa waa laydin qalayaa aniga meeshaanan ku arkay wax weligay fajac ka weynba ma arag laakiin waa jirtaa caloosha inay kor soo aado laakiin qasab ma aha waxaan la yaabka badan waa runtiis soomaalida uma badna dadka cayilan oo buurbuuran oo maaragtay yurub ee weliba yurubka u badan ayaa ku dhacaa maaragtay caloosha inay kor soo aado ma jiro laakiin dilaacaas weyn dad soomaali kuma dhaco waa ku yar yahay waa tahay doctore waa mahadsan tahay telefoonada waa usoo noqon doonaa maanta waxaan jecelahay marka hore bal inaan facebooka dad badan oo ku jira aan fursad siilo iyadoo telefoonadana ay na soo wici karaan su-aashan kale facebooka ayaan u galayaa xirsi jaamac waxa uu joogaa magaalada brusels ee waddanka belgium waxa uu leeyahay waxaan rabaa dhakhtarka inaan weydiiyo su-aal mawduuca maanta ka baxsan su-aashaas oo ah sanka oo hilib ka soo baxa ayaa la igu sheegay kadibna waxaa la ii ballamiyey dhakhtar qalliin marka waxaan rabaa qalliinkaas fikrad inaan ka qaato iyo waxa keeni kara xirsi wuxuu joogaa brusels xirsi aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa su-aashan uuna weydiinayo ree brusels meel kasta ay joogaan soomaalida waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu
markaas kadib ninkan waxaa jira waxa la dhaho pelib waxa la dhaho pelibkaas waxa waaye maaragti wax yaroo sidii buufintii oo kale ah oo sanka ka soo baxa oo biyo ku jira marka kaas ayaa waxaa keenaya maaragti markastaaba sankaaga inuu xirnaado markastaaba inaad fuuq waswaayso marka adigase u badan yihiin soomaali waxay ku leeyihin anay xasaasiyan qabaa oo allergy baan qabaa allergy mataqaana ay ahaayeen allergy ma ahee waa jiraa marmar inuu kaas jiro qalitaan haddii lagu baleyo inuu wax badan ma aha kaasaa lasoo jiidayaa dibadda loo soo bixinayaa waa intaas waaye qalitaan weynoo maaragtay inta sanka la duleeliya oo wax ma ahane laakiin meeshaasaa laga soo saarayaa waa jiraa yurub way sameeyaan marka belgiumkana saan u malaynayo way fiican yihiin dhakhaatoortooda waa tahay doctor waa mahadsan tahay weli waxaan ku jirnaa facebooka daawadayaasheenna oo aada u badan oo su-aalo badan noo soo qoraya faadumo waxay joogtaa mombasa waxay leedahay waxaan rabaa dhakhtarka inaan weydiiyo su-aal aniga igu saabsan doctore hadda ka hor waxaan dhalay laba cunug oo mataano ah waa la igu soo qalay waxaa la ii sheegay inaan laba sano ilaa saddex sano aan iska ilaaliyo uur waa iska ilaaliyey uurkii laakiin weli xanuun ayaan dareemayaa meeshii laga qalay dhakhtarkii dhowr jeer ayaa ku noqday wax dhibaataa ma jiraan ayuu leeyahay anigana weli culays ma qaadi karo wax ma foorarsan karo wax badan doctore arrintaas wax ma ka qaban kartaa ma kuu imaan karaa maadaama aad sheegtay inaad joogtid nairobi aada iyo aada baan ugu mahadcelinayaa gabadhan mombasa naga soo waxayso ree mombasa meel kasta ay joogaanna waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxa ay sheeganayso wax waa ka qaban karaa laakiin waa wax cajiib ah maaragta haddii labadii sano oo loo sheegay ay ka hartay laba sano ka bacdi inay weli xanuunsanayso wax caadi ah ma aha waxbaa meesha sika ah waxbaa ka khaldan hadday ii timaado dabcan aniga waa isku mashquulinayaa inaan wax uga qabto meeshaas markaan ogaado horta cudurka wuxuu yahay ilaa haddanba ka warqabo maaragtii laakiin laba sanaba hadday ka joogtay waxay ahayd mar hore meesha inay isqabsato mar horey dhammaatayba problemkeeda laakiin hadday meeshii xanuunayso oo markay ina foorarsan karin marka dhib kalaa meesha ka jira ha ii timaado ilaahay kheyr ha ka dhigo gacantayda dee waa allah ugu daro waa tahay doctore aada u mahadsan tahay hallo hallo waa ka xunnahay telefoonka maanta waxaa u malaysaa dadka inaysan ismaqli karin marka facebook ayaan u gudbayaa bal aan aragno qadadka kale ee telefoonka sida ay noqdaan maxamuud ayaa la yidhaahdaa ayuu leeyahay doctore meesha uu joogo ma sheegin wuxuu yidhi waxaan rabaa dhakhtarka inaan weydiiyo waxaan u socdaa turkiga waxaan ballan ku leeyahay dhakhaatiir halkaa joogta waxaan rabaa inaan bidaarta timo la iigu soo sameeyo waxay ii sheegeen in wax dhibaataa maskaxda aysan u dhimi doonin balse timo keliya ay u samaynayaan walwal waan qabaa oo ah in maskaxdaydu wax noqoto ma rabo indhahaygu inay wax noqdaanna ma rabo doctore maxaad fakara ood ka haysataa arrintaas aada iyo aada baan ugu mahadcelinayaa maxamuud su-aasha una weydiinayo laakiin maxamuud aniga waxaan dhihi lahaa bidaarta ilaah baa keenay oo kuu keenay marka tin in meeshaas aad ku samayso waa laga fiican yahay maxaa dhacay dhe dulleelada ee madaxa ayaa la gelinayaa ilaa haddana lagama hayo wax oo fiican oo boqolkiiba boqol waa fiican yahay la dhahayo lama hayo annaga naftayna bidaarta waa nagu jirtaa haddii ay wax fiican yihiin ama wax fiican ka imaan karo annagaa samaysan lahayn goor hore laakiin aniga waxaan leeyahay mar kale ka fikir intaadan samaynin hadhowdii markii aad samayso oo dhibaata ku timaado dee ninka kuu sameeyey wuxuu ku leeyahay aniga adigaa yimid adigaa lugaha kusoo raadsaday
aniga kuma aanan soo kaxaynin mana ku qasbin. Marka taas horta waa inuu ogaadaa, waa imaan kartaa weli ilaa hadda looma laha khibrad fiican, looma laha. Waa la ogyahay dad badan oo maaragtay lacag samaynaya ee timooyinkaas samaynaya, maaragtay madaxan ku abuuraa iyo balaagan ku abuuraa dhahaya, waa jiraa weliba, khaasatan adduun saddexaadka weliba laga helayo aniga adduunka iyaga oo Jarmanka iyo weli heerkaas layskuma dayin. Haddii asaga ilaa ay ka go'an tahay, dee asaga go'ankaasa iskale, laakiin aniga tala ku siin maayo khibrad fiicana lagama hayo. Mahadsanid, bal telefoonadii aan mar kale aan dib ugu laabto. Halow. Halow. Haa, walaal magacaaga? Walaal magacaygu waa Raxmo, waxaan ka soo hadlaya magaalada Hargeysa. Raxmo oo Hargeysa joogta, walaal wuu ku maqlayaa dhakhtarka, maxaad jeceshahay inaad weydiisid? Halo. Walaal waxaa rabaa inaan weydiiyo waxa laygu sheegay bishii hore, marka laga joogo saddexdii, bisha aan la sheegay makaanka hal afkiis hore, bishii waa layga qalay. Kadib waxaan yeeshay matag aad u fara badan, matagii calooshii buu ifuray, haddana calooshii dib ayaa ii talay. Ilaa hadda waxaa leeyahay matag aad u fara badan aan joogti lahayn, ilaa lix bilood adeer matagii waan wadaa. Joogsanayo dhakhaatiir fara badan waan maray. Dhakhaatiirtii waxay leeyihin bakteria ay caloosha ku leedahay gaas weeyaan, gaaskii wax walba waan u qaatay, dawooyin fara badan waa lagii siiyey. Ilaa hadda matagii ma joogsanayo. Dhakhtarka markaa waxaan jeclaan lahaa inaan weydiiyo inuu iga faahfaahin karo in matagga faraha badan wax keenaya uu ii sheego. Dawooyin matag waan qaatay, laakiin ilaa hadda masagaasi waa tahay. Raxmo, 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 waa mahadsantahay qaybta hore, bal aan wax kaa weydiiyo. Waxaa tiri makaanka afkiisa ayaa qalliin laygu sameeyey, miya? Burooyin aad u waaweyn ayaa layga soo guray. Haye, waa tahay, waa mahadsantahay Raxmo. Bal TV-ga kala soo doctorka ayaan u gudbinaa. Raxma waxay naga soo wacday Hargeysa, waxay tiri makaanka afkiisa burooyin ku yaalla ayaa layga qalay hadda kahor. Arrintaa markii ay dhacday kadib waxaa soo baxay matag zaa'ida. Dhakhaatiirta waan u tagay, waxay yidhaahdeen waxaa qabtaa gastric bacteria, waxaan wax walbo laga daaweeyey, matagii weli wuu socdaa. Marka wax xiriira ma ka dhexeeya qaliinkaas makaanka afkiisa lagu sameeyey, burada laga qalay, iyo matagaan socda? Aada iyo aad baan ugu mahadcelinayaa ree Hargeysa oo dhanna waa salaamayaa. Horta wax inay isku shaqa yihiin umaleyn maayo, laakiin gabadhaan markii waxaa loo sameeyey aan dareemayaa wax la yidhaahdo colonization, colonization wax la yidhaahdo in loo sameeyey makaanka afkiisa markii lagu arko wax xoogaa dhibaato ah ayaa saas loo jaraa. Colonization-kaas markii la sameynayo waa la suuxiyey, suuxitaankii la suuxiyey yaraal noqo, suuxitaankii la suuxiyey ayaa dhici kartaa dawadii lagu suuxiyey inay ma u keentay lallabada iyo mantaga badan, daawadaas ayaa koos garayn karaa. Laakiin waxa waa subxaanallah wax cajiiba waaye, ilaa muddo ay ku socotaa marska Hargeysa waaba yaabanahayba, waxaas wax loogu qaban karo oo wax ka fududba ma jiro. Marka daawooyin khafiif oo mataga joojiya la siinaya waa dhammaatay sheekada, laakiin suntii maaragtay oo lagu suuxiyey ayaa dhibaatadaas u keentay. Mahadsanid doctore. Qof kale ayaan siinayaa telefoonka. Halow. Halow, asalaamu calaykum. Waalaykum assalaam. Walaal magacaaga iyo meeshaad joogtid? Walaal magacaaga wax meera dalla seed, waxaan joogaa wadanka Jarmalka. Hanad miya? Waxaan walaal inay dhakhtarka su-aasha maanka la yidhaahdo cagaarshowga oo b clarabiga aye wuxuu yay la daaweyn karo cagaarshowga b-ga miya? Waxaa dhakhtar sheegay magaca cagaarshow b weeyaan ama la daaweyn karo, waana kabar uur leh. Waa tahay, waa mahadsan tahay. Hanad wuxuu naga soo wacay Jarmalka, wuxuu leeyahay cagaarshowga b-ga ma la daaweyn karaa doctore? Aadi
هذه أدب نقوم عاد علنا يا رجال منا سومالي دكان وحلا يا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولد وين كرا وحيكون حرنت هاي هيرك أسقى أمرايو مركو حن شيء جايا نكان وأنو دكتور كأتجا وحاجة وحلي هذا فيرولوت إلا فيريو هباتيتس بي جيسا هيرك أمرايو حتي إلا لما تنكون أجارو daawooyin baa la siinayaa daawooyin uu leeyahay oo ilaa 6 bilood ilaa sanad la siinayo maanta waliba Jarmalka waxaa bixiya insurance ka bixiya si fudud waliba Jarmalka sidaan ogaahay insurance ka bixiya Jarmalka si fiican waa looga helaa daawadaas laakiin waxay ku xiran tahay viral load kaas haduu gaaro ilaa 20 kun hadii 20 kun uu ka yar yahay ama oo viral load kiisa uu ka sii yar yahay wa u baahan daawo waa ku noolaan kara cidna wax u geysan maayo waa maanta doktor qofka ugu dambeeyay ayaan fursada siinayaa halo ha magacaaga waa Cali Biirye Cali xagee joogtaa Muqdisho maxaa weydiinaysaa dhaqtarka waxaan weydiinayaa waa waxa la xogaa anuu waxa la xogaa xogaa codkaaga kor u qaad uu gaaban yahay bakteeriya maxaa tiri maxay keentay bakteeriya zaayida oo markii liya hadda inay iga fidaysa oo moodisii xogaa beerka ku shiiso inay soo barareysaa dumo marka caloosha barareysa miya ha caloosha xogaa waxaan u daabar jayay waata walaal waan bal aan dhaqtarka u gudbiyo qofkii ugu dambeeyay waaye doktore waxay naga soo wacday caaliya Muqdisho waxay leedahay xanuun baa caloosha ka qabaa bakteeriyo mararka qaar in calooshu bararsan tahay ayaa loo maleynayaa dhinaca kiliyaha iyo meelahaas dhibaatadaasa jirta marka bakteeriyadu ma sababtaa bararkaas iyo dhibkaas abdulqaadir nadaara aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa gabadhaan reer Muqdishona waa salaamayaa meel kasta ay joogaan haa way koos garayn kartaa bakteeriyada maaha keliya H. pylori bakteeriya waxaa jira mid la yiraahdo Campylo bakteeriya oo laftigiisa dhibaatada sameeya mid kale waxaa jira E. coli la yiraahdo oo dhibaatadaas maaragta sameeya iyo fungus wax la dhaho oo calooshaas maaragta eer badan ku daadinayo marka cudurka haya ayay ku xiran tahay iyo daawadeeda sida loo helayo marka haddii cudurkaas laga fiiriyo dhiigga laga fiirin karaa saxarada laga fiirin karaa toobadii hadda aan sheegnay oo la isgelinayaa la gelinayaa dacaana la soo qaadayaa waa la ogyahay isla markiiba waa la garan karaa marka dhuucyaal badan iyo weyg badan oo lagu baaraa jirta laakiin waa keeni karaa calool dibir iyo maaragtay caloosha markasta ay ku buuxdo oo aad dareemayso markasta inaad hawo kaa buuxdo waa taa editore aad baa u mahadsan tahay daawadayaal waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka halow doktor waxaan u mahadcelinayaa doktor Cali Macow Aways oo jooga Nairobi oo si toos ah barnaamijka todobaad walba inagala qayb gala meel kastoo aad joogtaan waan idiin mahadcelinaynaa dadkii nagala qayb galay barnaamijka iyo dadkii ay u suurtoobi weysay toos waxaad noogala socoteen Facebook-ka YouTube-ka iyo satellite-ka Kalsan TV ayaad toos nooga daawanayseen meel kastoo aad joogtaan barnaamijkii inta ayaan kusoo gabagabaynayaa doktore aad iyo aad baad u mahadsan tahay inta aan barnaamij ka lamida ku kulmayno waa aniga iyo farsamo yaqaankeena Maxamed Salaad oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya iyo guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa lagu wargelinayaa in Dr. Cali Macow Aways uu ka furay magaalada Nairobi ee dalka Kenya xarun cusub oo lagu daweynayo dadka cudurrada kala duwan qaba ee ku dhaqan geeska Afrika. Dhaqtarka waxa uu xaruntaasi geeyay qalab casri ah, horey waxa uu uga soo shaqeeyay waddamada Jarmalka iyo Ingiriiska.
umada soomaaliyeed horta waxaan rabaa inaan u sheego inaan bishaaro u bishaareeyo inaan hadda wixii ka bacdi aad naga heli kartaan Isli 12 Street Moonlight Hotel ka soo horjeedkiisa. waxaan nagu qasbay inaan Isli nimaadana waxa waaye codsashadii baa badatay, email badan baa yimid, dad badan ayaa codsaday, meesha waad naga dheeraatay, meel dheer baad degtay bay yidhaahdeen. hadda waxa iyo wixii ka bacdi ah waxaan u sheegayaa in aan laga heli karo Isli xaafadda 12 Street Moonlight Hotel ka soo horjeedkiisa. haddaba Dr. Cali Macow Aways iyo tiimkiisa waxa ay xaruntan ugu talagaleen dadka xanuunsanaya ee ku dhaqan guud ahaan geeska Afrika, gaar ahaan dalka Kenya ee Soomaalida ah, in halkaa lagu daweynayo. waxa uu xiriir la leeyahay isbitaallo waaweyn oo ku yaala Yurub, gaar ahaan waddanka Jarmalka, isagoo u sahli doona helista fiisaha bukaanka wax looga qaban waayo gudaha xaruntiisa ee magaalada Nairobi. sidoo kale waxa ay tiimka Dr. Macow Cali Aways ku diyaarinayaan haddii aad joogto gudaha dalka Soomaaliya inay kaaga shaqeeyaan sidii ay kuugu soo saari lahaayeen fiisooyin aad ku soo booqato xaruntiisa magaalada Nairobi ee dalka Kenya.